deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd waxa muddooyinka uu dambeeyay aad looga dareemayaa xaalad abaareed oo baahsan taasi oo si gaar ah saameyn xoogan ugu yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah abaartani oo marba marka ka dambaysay soo taraysa ayaa bulshada deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd waxa soo foosartay xaalad abaareed oo isku jirta baadla'aan iyo biyo yaraan kadib markii barkadihii ay bulshadu ka cabbi jirtay ay qaarna gureen qaarna hadda gabaabsi yihiin halkani waa riig buyoodka deegaanka gumar oo aanu ku marnay safar aan ugu kuurgelinay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd waana riig buyoodka kaliya ee ku yaala guud ahaan deegaanada gobolka Hawd waxaana hirgelisay hay'adda khayriga ee Al-Huda waxaana riig buyoodkan deegaanka gumar ee gobolka Hawd u soo aroora bulsho kala duwan oo ka kala yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaano kale oo ka baxsan gobolka Hawd waxaana eelbiyoodkan maalin walba ka caba xoolo aad u tiro badan oo isku jira geel loo iyo ari kuwaasi oo ka soo kala aruuray meelo kala duwan isla markaasina ay qaarkood soo galeen guul ooman iyo guul cokan sidoo kale waxaanu ceelka korkiisa kula kulanay bulsho badan oo geediya oo ka soo hayaamay meelo durugsan iyo sidoo kale kuwa ceelalya bulshadan xoolaha ka waraabinaysay ceelbiyoodka deegaanka gumar ee gobolka Hawd oo ay ka muuqatay daal iyo diif abaareed isla markaasina waqtigaasi ku hawlanaa kala horidda xoolaha aroorka ah ee Ooman ayaa nooga waramay xaaladooda iyo abaaraha dalka ka jira saameynta ay ku yeesheen dad iyo duunyaba sidoo kale bulshadan ayaa noo sheegay in abaarta jirta ay saameyn xoog leh ku yeelatay dhinacii iibka saylada xoolaha ee ay badiba noloshoodu ku tiirsanayd goori arooriyey in cunaye deegaankiisa weyn cunaye saacad markii labada ahayd ayuu soo dareeray geelasi lix saacadood buu soo socday isagu dheel ku dhacaya intii hore waan fiicnay laakiin intan dambe waa xaaluf abaar baa taala xaaluf weyna ummadii baa ka badatay jiibar yaal iyo jiihowd yaal iyo jii waqooyi yaal way isugu yimaadeen anigu waxaan ahay Ibraahim Cabdi Awaadan oo ka soo aruuriyey saylo galbeed geela waxaan soo kiciyey sideedii shalay xalay guul buu ahaa uu soo galay halkan beebeyga ayuu guul soo galay waxaa intaas soo waday biyaraan ka jirta abaarta waddanka ka dhacday waxaanu geelii u soo aroornay oo keenay ceelkii gumareed uu ka cabay alxamdulillaah imankana wuxuu ku filayaa geelu halkii uu ka soo arooray guul cokon iyo guul ooman ayuu sii gelayaa geela waddanka gudanka joogo dhanna wuxuu ka cabaa halkan ilaa saylaa galbeed wada bariis wixii la sameeyey ilaa cadroosh inta oo saylooyinka oo dhan leh wuxuu u soo arooraa ceelka gumareed imanka qaran baa imika xoolaha ayaa loo dhigayaa imika loo iibiyey geelan waxaa loogu daran imika horta biyaha xooluhu iibkoodu way aad buu hooseeyey deegaankana imikaan joogno wallahi bilahi wal abaarta dadku aad bay farabadan tahay abaarta laakiin xooluhu iyo dadku aad bay abaarta u saameysay hadday saameysay waxa weyn xooluhu way foolxun waad ka arkaysay weegiin wax laga iibsado male aad bay wallahi bilahi abaarta noogu farabadan tahay aad debaadku waad iga arkayay waxaan ku dhihi waa abaaro xoolo waxay gooyaan ma jirto waxay ka cunayaan ma jirto wax baado meesha ma jirto waxaan ku dhihi haddii laga tagi waayo waxaan ceel kaayar in joogno biyisaan hay abaar dad iyo abaar xooleed baa haysataa xoolaha iyo dadku way naga gaajaysan yihiin maxay hatay waxa weeye neefka iyaga xoolaha ka haysanaa waxba saylidan ma nooga soo goynayo maciishada way nagu qaali garowday dee maxay hatay abaartaasna haysatay aad baan abaarta ay noo haysataa maamulka riig biyoodkan deegaanka gumar ayaa iyaguna nooga waramay bulshada maalintii ka fusha ceel biyoodkan gumar iyo sidoo kale saacadaha uu shaqeeyo ceelkani iyo meelaha ay ka soo kala arooraan bulshada ceelkan ka cabtaa ceelku wuxuu waraabiyaa dhul badan oo inagu hareereysan oo ooman tan nagu wareegsan oo dhan boodii xoolo ka soo arooraa marka aad wiilaa 650 neef oo geela waa lagu sii talagalnaa waan diiwaangelinaa dadka socotadana inaa 200 baa lagu talagalnaa iyo in ka badan ba eelaad wiilaa 750 ama 800 oo geela way ka cabaan aniga waxaa ka cabaa ilaa 520 tiro oo u dhigmaya 250 looda ugu yar waxaa ka cabaa ilaa 200 neef taas ugu yar dhaankana day qiyaas ma laha maadaama ceelku aanu ahayn ceel dadka lacag lagu xirayo dee lacag la qaadayo diiwaar adag lagu sameeyo ceelku ceel bilaash ah anaguna aanu deedra ka shaqaalaha oo lacag qaadanayaa nahay
ده انت آن ديوان كبا صومرنا يا فر بدن مركا عيالك الحمد لله ده انك استو ميل او مناكو يالو عيالك لاني ودوين هادنا ده انت انكو فلان وكفني الحمد لله ولو برواقيست ان وحا اد يا اد نو صومرا جيل انا دي عيد هورا وارغتنا انا ارغ انغنا انا ارغ تلن شان يا صدر هبين قار با سو دحا جيل شان يا صدر هبين سو دحاي اي اومن اي كو يماده اي سيغي ددكي وسيبه اسلا فريقي قار با امباس كو قاد انا انو انو دلبن ددكي عيلكا كعبا و خي قيبسين دي لبدا ودان سومااليلان اي ايتوبيا غوبكن هودا و دن عيلكاسا كو ياله marka sagaashan li tirbaan hebeel baqar xinaashidaal laba galin boo shaqeeyay hariyaha boo shaqeeyay eelku maxamed jiciir ah waxmed iyo abdullahi tiib dayb usmaan tv qaranka somaliland deegaanka gumar